kulanti wanaagsan daa wadayaal waa bogga suldaanka t v oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey qodobada haddii alla qadaraan dul istaagi doonno waxa ugu waaweyn doorashada galmudug oo waa cusub u baryey iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya in musharaxiintii qaab beeliyeed ay isku bahaysanayaan iminka wadahadalka u bilowday axmed qoorqoor iyo cabdiraxmaan xuseen udowa warbixin ku saabsan kaalinta ay ku yeelan karaan doorashada galmudug iyo guusha ay soo hoy karaan haddii ay midoobaan qoorqoor iyo udowa wadahadalka u bilowday cidda ka dambeysa mas-uulka ka ah iyo sidoo kale warbixin dhammaystiran ayaan bogga suldaanka t v ku baahi doonaa mardhabba ah in xasan cali kayre uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan madaxweynaha galmudug fariintaanse maxay tahay waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa xogta kayre oo laga yaabay inuu ku dhawaaqo aba lagu wadaba musharaxnimada galmudug iyo warar sheegaya in aragti midaysan mucaaradka ay ku gelayaan maxaase ka jira in cabdiraxmaan cabdishakuur iyo kayre ay u midaysan yihiin iyaguna inay si wada jira ugu tartamaan hoggaanka galmudug macluumaad kale ayaan bogga suldaanka t v ku baahi doonaa waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo caqabad weyn ku noqday in madaxweyne xasan sheekh uu isku dhiibo dowladda qatar xogta sheegaysa in farmaajo uu is-horistaag ku sameeyey heshiisyo waaweyn oo xukuumadda dooxa ay u ogoleed madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo warar toosoo sheegaya in qatar markaas ay kasoo horjeesatay fariimo uga yimid dowladda soomaaliya waxaan sidoo kale eegi doonaa xarunta xalane ee magaalada muqdisho oo shirar culus ay ka socdaan iyo beesha caalamkoo laga cabso qabo in ay go-aano kala qaataan oo halis ku ah dowladda soomaaliya xogta kulamada dhacay iyo qodobada diiradda lagu saaray ayaan boggan ku baahi doonaa iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa qodobka dooda oo ah dabcan xaaladda diblomaasiyadeed ee soomaaliya jahwareer xooggan ay gashay markii la magacaabay wasiir fiqi wixii ka dambeeyana arrintaanay soo cusboonaatay waxaan isbarbardhig ku sameynaynaa wasiir fiqi ma looga fiicnaa wasaaradda arrimaha dibadda in loo magacaabo waa qodobkeenna dooda yaase uga fiicnaa ayay kula tahay farqiga u dhexeeya wasiirkii hore arrimaha dibadda markii uu joogay abshar cumar jaamic huruuse iyo maalmaha uu joogo fiqi bal isbarbardhig adiga yay kula tahay waxa diblomaasiyadda ku fiicnaa iyo la macaamilka caalamka iyo sidoo kale fariimaha la diray beel ahaan xitaa yaa ku habboon labada beeladay kasoo kala jeedaan fiqi iyo sidoo kale huruuse qeybta commentiga nagula wadaag aragtidaada adigoo markaas eegaya xaaladda diblomaasiyadda ee soomaaliya iyo sidoo kale waxa hadda dhacay maalmaha fiqi joogo iyo wixii horay u dhacayba intaas inaad nala fahantaan aad ayaan u rajaynayaa qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa warkeenna doorashada galmudug waa cusub oo kale ayaa u baryey waxaana laleeyahay maamulada shanta ah marka puntland laga reebo afarta kale soo hartay ee lagu wado doorashooyinkooda inay dhacaan waa doorashada ugu adag ayaa ka dhici doonta galmudug sababto ay tahay siyaasiyiinta ku dhawaaqay inay kursiga galmudug doonayaan waa jilib culusta saameynta ku leh dowladda soomaaliya mucaarad ahaan iyo sidoo kale muxaafad ahaanba mucaaradkana ragga ugu saameynta badan ayaa kursigan raadinaya muxaafadkana ragga ugu saameynta badan ayaa kursigan raadinaya doorashada galmudug marka waxay noqon doontaa mid saameynteedu ay bannaanka tahay oo aan qarsooneyn olola ayaana lagu kala adkaan doonaa siday muujinayaan macluumaadka hadda soo baxaya haddaba sidaynu ka soo xiganay ilo xogogaala oo ku sugan weliba madaxtooyada galmudug xoraansi ayn sameynay labadii habeen ee lasoo dhaafay iyo sida musharaxiinta doonaya kursiga galmudug ay iskula safan yihiin macluumaadka aynu helno waxa uu sheegayaa in axmed qoorqoor iyo cabdiraxmaan xuseen udowa ay ku kulmeen habeenna ka hor magaalada muqdisho intuusan qoorqoor ka bixin muqdisho kulankaasi weliba waxa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo isku beel ay yihiin ama isku koonto ay yihiin ee qoorqoor iyo udowa sidaynu ogaanay xildhibaanadaas iyo qoorqoor iyo udowa kulankan ay yeesheen waxaa diiradda lagu saaray laba qodob oo kali waa sida xogta nagu soo gaartay oo macluumaadkan aynu ku helnay kow kursiga galmudug markaan inuusan dhaafin jufadooda ama beeshooda
oo odowaa lagu fariisiyo haddii qoorqoor natiijada doorashada ku guuldareysto iyaguna ay istaageeraan beel ahaan isku taageeraan. Kulankaas waxaa goobjoog ka ahaa Saadiq John, waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa Saabir, waxaa sidoo kale goobjoog ka ah sida xogtu nagu soo gaartay weeyaan xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda beesha Saleebaan ee qoorqoor iyo odowa ay ka soo jeedaan. Wixii taageero dhaqaale, mid siyaasadeed iyo sidoo kale talooyin ku saabsan sidii kursigan ay ku heli lahaayeen ayaa lagu wadaagaa kulankan. Sida markaynu ogaano kulankan waxaa lagu midaynayay qoorqoor iyo odowa inay u midoobaan doorashada. Wallow laleeyahay xogtan waa mid filla Soomaaliya aysan la socon oo odowa uu dhabarjibin ku sameynayo taageerada filla Soomaaliya, maadaama uu doonayo hal dhagax inuu dhowr shimbir ku dilo dhinaca filla Soomaaliya inuu taageero ka helo, dhinaca qoorqoorna uu taageero ka helo. Haddii awoodda mahasalaad filla Soomaaliya isugu geysan in isaga iyo qoorqoor awoodda isugu geeyaan kursigan siday ku soo dhacsalahayeen, waa gaashaanbuur siyaasadeed. Marka odowa iyo sidoo kale qoorqoor siday muujinayaan xogtu, waxaana jira garbo ay ku tiirsan yihiin oo ganacsato, xildhibaano, siyaasiyiin iyo saraakiil isugu jira, kuwaas oo doonaya in kursiga galmudug mar kale ay difaacdaan shanta sano soo socota, maadaama afartii sano lasoo dhaafay ee qoorqoor uu ku fadhiyey. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay waxay doonayaan in mar kale shan sano kale ay difaacdaan doorashadan ay u adkaadaan musharaxiinta kale, awooddana isugu geeyaan ciddii markaas kasoo jeeda cadaado. Waa qodobka ku saabsan in doorashadu ay weji kala yeelan karto, weel cusubna u bari karo. Taasi waxay ka dhigan tahay laleeyahay marka isku dayadan inay yihiin kuwa guuleysa kara ama guuldareysa kara. Qodob waa qodobka Cabdiraxmaan Odowa madaxweyne Xasan ayuu aada ugu dhow yahay, waa xogayaha xisbiga UPD, waa nin saameyn kule dowladda Soomaaliya iyo doorashada hore galmudugba. Waxaa la leeyahay qoorqoorka qudhiisa haddii uu ogaado in doorashadan natiijadeeda looga adkaa karo, wuxuu doonayaa inuu taageero odowa si kursigan uusan u dhaafin degmada Cadaado, taasoo ka dhigan qorshaha ugu culus ee damacsan tahay beesha Saleebaan ee Hebergir. Doorashada galmudug marka wejiyo badan ayay yeelanaysaa. Qodob waa qodobka dhanka mahasalaad. Markii aynu qiimeyno mahasalaad, waa kaygiis duul, wuxuu leeyahay jeebkayga anigaa ku filan, ciidan waa haystaa, hubyo gaadiid waan haystaa, waxaanan u diyaar garoobay kursigan sidaan u heli lahaa, sababtoo ah kursigii naba sugada ayaan uga soo tagay, waa dooda mahasalaad ee maanta. Saaxiibo ka mid a ololaha ragga u ololeynaya mahasalaad oynu la kulanay, qaarkoodna la hadalnay, waxay yidhaahdeen mahad wuxuu aaminsan yahay inuusan maanta cid u baahnayn, kaliya uu u baahan yahay dowladda dhexe Soomaaliya inuu ku taageerto kaliya. Sidaa daraaddeed madaxweyne Xasan garab uu ka haystaa ayay leeyihiin, beeshiisana garab uu ka haystaa. Laakiin caqabadda ugu weyn waa in beesha ay ku kala qaybsan tahay oo qaarkood aysan ictiraafsanayn qodobada uu mahad doonayo inuu galmudug ka sameeyo haddii uu ku guuleysto weeyaan. Musharaxiinta kale saameynta leh tartamaya waxaa ka mid ah Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimo hore immigrationka, ninka kiiskiisa la horgeeyay maxkamadda ee la doonayo doorashada hataaturiyo in looga reebo. Koofi waxaa la leeyahay dadka ugu culus ee beesha uu kasoo jeedo isaga iyo mahasalaadna ay kasoo wada jeedaan isaga ayay taageersan yihiin, sababta lama oga iyo kasbashada uu sameeyey. Wallow wararku ay sheegayaan Koofi dhaqaale ahaan inuu ka dhisan yahay, beel ahaan inuu ka dhisan yahay, laakiin dagaal curus uga socda dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya oo kaliya. Dhankaasna laga yaabo berri in laga soo weeraro siday qabaan dad badan oo arintan u dhundulen. Qodobka kale xiisaha leh, Xasan Cali Qayre, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii farmaajo ama dowladdii farmaajo, musharax madaxweyne doorashadii 2022 bishii May, codad badan weliba uga soo gudba wareegii koowaad, ayaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax. Inkastoo Qayre uusan si toos ugu dhawaaqin, balse waa war suuqa ku jira oo sheegaya in Qayre uu doonayo markaan inuu tijaabiyo awooddiisa galmudug. Ma heli karaa codad oo ma la dooran karaa? Taasi waa baab kale, laakiin waxaa macno kale doorashada u sii yeelaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu ku soo biiro tartamayaasha. Sidaa daraaddeed waxaa suuragal ayaa la leeyahay qodobadaas inay noqdaan qodobada ugu culus ee maanta dhali kara
mar kale isbahaysigu inuu ka cuslaado meeshii laga filay. Waana dood kale oo macno badan xambaarsan sida ay muujinayaan wararka degdeg ee hadda soo baxay. Qayr inkastoo weli ku dhawaaqin doorashada iyo sidoo kale go'aankiisaba, laakiin waxaa la soo warinayaa inuu aaminsan yahay in ku dhawaaqitaankiisa uu guul u keeni karo. Sidaa daraaddeed, suurtagal ay tahay awood inuu ku raadiyo mar kale sidii kursigan uu ku heli lahaa. Dhinaca kale, xog kale waxay sheegaysaa kulamo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo dhexmaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Qeyre in lagu go'aamiyay labaduba inay tartamaan. Maalmaha nagu soo aadan ay shaaciyaan inay yihiin musharaxiin u taagan hoggaanka galmudug. Waa xog kale. Qeyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ka duulayaan waddadii Saciid Cabdullaahi Dan uu maray oo ahayd isagoo hogaamiyaha galmudug ah, waa isagoo hogaamiyaha Puntland ah, inuu u tartamay madaxweynaha Soomaaliya, weliba nambar fiican uu ka keenay doorashadaas oo wareegii labaad uu ku haray. Haddaba, macno badan ayay yeelan doontaa doorashada galmudug haddii Qeyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo filo Soomaaliya kursigeeda doonayay markaan ay tijaabiyaan bal dhinaca maamul goboleedyada inay kasoo koorseen mar kale, taasoo ka dhigan xitaa iyagu haddii ay taageero heli waayaan in berri ka maalin ay u soo olooleeyaan oo ay samaystaan saaxiibo gaara oo galmudug ah, maadaama mar walba la isku dilo taageerada dowlad goboleedyada marka la aadayo doorashada federaalka. Waana dooda ugu weyn. Qodobkeenna kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la soo warinayaa in caqabad uu ku noqday in xukuumadda Dooxa iyo xukuumadda Soomaaliya cilaaqaad rasmiya ay yeeshaan, heshiisyada iyo go'aanaduna ay noqdaan kuwa dhaqan gala siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda ku sugan fadhigiisuna yahay dalka Qatar, saameyn xooggana kula dowladda Qatar taageeradeeda, ayaa la soo warinayaa in dhowr mar uu isbaaro u dhigay xiriir dowladda Soomaaliya ay la sameyso xukuumadda Dooxa iyo heshiisyo waaweyn oo la geli rabay, taasoo la leeyahay. Isaga ayaa diidan ajendahan, lama oga sababta ku diidan yahay iyo sidoo kale go'aanada uu gaari karo. Laakiin dad ka tirsan tiimkii Farmaajo ayaa shabakadda wararka Suldaanka u sheegay in Farmaajo uu ka caraysan yahay in madaxweynaha Soomaaliya markaan oo dhinaca Dooxa kala dagaalami doono mucaaradka, gaar ahaan Farmaajo. Haddii uu heshiis la galana, arrintaasi caqabad ku noqon doonto. Farmaajo ma rajo ka qaba inuu ku soo laabto hoggaanka Soomaaliya? Xubnahan aynu la hadalna waxay sheegeen inuu rajo ka qabo inuu ku soo laabto hoggaanka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, sababtu ay tahay sidaas oo kali, ama sidaas ay tahay in uu ishoristaa ku sameeyo in xukuumadda Dooxa iyo xukuumadda Soomaaliya ay galaan heshiisyo waaweyn, taasoo ka dhigan in isagu uu arko in dib u doorashadiisa hadhow ama doorashadiisa ololaha doorashada culays uu uga imaan karo Dooxa. Keligiis ma ahan ayaa la leeyahay oo fahad ayaa kula lamaansan qodobkan. Dagaal ba'an ayayna kula jiraan, waxayna ishoristaa ku sameynayaan ayaa la leeyahay heshiisyo waaweyn oo dowladda Qatar ay u ogolay dowladda Soomaaliya inay la gasho, taasoo ka dhigan in madaxweyne Xasan markii Imaaraadka xaggiisa uu ka agoontoobay uu doonayo garab uu ku tiirsado, taasoo ka dhigan in qaliidka aan laga maarmin marnaba. Qatar iyo Imaaraadku waa dab iyo daaf ayay isku yihiin oo isma arki karaan, laakiin dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaalidu hoggaamiya sida badan waxaa looga bartay in waddan carbeed ay hoggaanka u dhiibtaan iyagoo markaas ka dalbanaya dhaqaale sulux ah oo la siinayo siyaasiyiinta. Waana meelaha la isku dilo oo caqabadaha ugu badan ay ka yimaadaan sida muuqanaysaba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka waxaa la leeyahay isagu wuxuu aaminsan yahay in culays la saari karo dowladda, sidaa daraaddeed aysan suurageli karin. Qodobkaas halkaas aynu uga gudbayaa qodobadeena kale aynu eegno. Xarunta xalana ee magaalada Muqdisho, culays weyn ayaa kasoo fuulay dowladda, shirar culus ayaa ka socda beesha caalamka, ayaa laga cabsi qabaa in ay qoorta isla galaan iyaga iyo dowladda Soomaaliya. Culays weyn ayaa la leeyahay madaxweyne Xasan
dhinacaas ayuu ka soo fuulay. Sababtana waxaa lagu sheegay shirar culus inay dhaceen saacadihii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafayba, kuwaasoo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Wakiilada fadhigoodu ee xarunta xalane ee magaalada Muqdisho waxaa la soo warinayaa in culayskan ay saarayaan dowladda oo daba socdo qorshaha ku saabsan in maamul goboleedyada lala macaamilo cilaaqaadna lala yeesho, taasoo ka dhigan tallaabo culus oo la dhihi karo waxay caqabad ku noqon kartaa dowladda madaxweyne Xasan. Dad badan ayaa qaba qodobkan dhaawaca u geysan karo iyo dhiilada u dhali karaba. Wallow la leeyahay, waxaa suuragala in qodobkan madaxweyne Xasan uu kala heshiiyo wakiilada fadhigoodu yahay xarunta xalane ee magaalada Muqdisho. Siday muujinayaan warbixino kaloona soo gaarayana, dowladda Soomaaliya dhowr fariin ayay dirtay, dhowr dacwo ayay gudbisay ku saabsan in qodobadan go'aan laga gaari karo ama laga heshii karo. Qodobada dastuurka iyo meelmarintoodii ayaa ah culaysyada ugu waaweyn ee maanta taagan, taasoo ka dhigan in culaysyadaas suurtagal ay ka dhigi karaan in dowladdu ay ka tanaasusho qodobo masiirka ummadda muhiim u ahaa. Wallow la leeyahay, qodobadaas tanaasulkooda way ku adkaan doontaa dowladda madaxweyne Xasan, oo waxaa suuragala in ku adkaasashadaasi ay noqoto mid madaxweynuhu rajada u kalahaa dib u doorashadiisa hoos u dhigi karta. Waana qodobo kale waaweyn. Qodobkeena dooda ee ku saabsan isla qodobkan diblomaasiyadda Soomaaliya bilahan iyo maalmahanba inta uu joogo wasiir Fiqi waxay noqotay mid ay la daala dhacayso qodobo u baahan in laga jawaabo. Haddaba say wax u jiraan qodobkeena dooda oo ah wasiirkii hore arrimaha dibadda Cumar Abshar Cumar Jaamac Huruuse iyo wasiir Axmed Macalli Fiqi yaa ku wanaagsan arrimaha dibadda beel ahaan marka loo fiiriyo, iyo siyaasad ahaan marka loo fiiriyo, iyo aqoon ahaan marka loo fiiriyaba. Qaybta commentiga nagula wadaag daawaday fikirkaada. Markaynu qiimeyno iminka iyo sanadkii iyo barkii uu joogo wasiir Huruuse, maalmaha uu joogo wasiir Fiqi, waxa dhacay qar iska tuurnimo weyn oy ugu dambeysay middii unsoom ee hadda, oy ku xigtay middii ka horreysay ku saabsaneyd safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Waa safiirka nidaade safiirka qaramada midoobay ee Soomaaliya, haweeneydii dalka laga ceeriyey. Waxaa sidoo kale dhacay in wakiilka Soomaaliya Maraykanka qalqal la geliyey midka Ingiriiska sidoo kale qalqal la geliyey, taasoo ka dhigan inay dhaceen isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in ajendayaashan iyo qodobada caqabad ay noqon karaan biri ka maalin. Dad badan waxay leeyihiin Fiqi sidii wasaaradda arrimaha gudaha oo go'aanna qar iska turma u gaaray oo arrinta qaatumay qayb ka ahayd, oo arrinta Soomaaliland iyo shirka Jabuuti qayb ka ahaa, iyo hadalladiisii Muqdisho uu ka jeediyey ay qayb ka ahaayeen, ayuu la tagay wasaaraddii arrimaha dibadda, taasoo ah qodobka dhaawacaya siyaasadda siday qabaan dad badan oo xog ogaal ah. arrintaas waxaa la leeyahay waa caqabad weyn. Madaxweynaha ka fiirsasho badan ayay uga baahan tahay berri ka maalin isagay ku soo laaban doontaa falaartan. Waa go'aanada u baahan in laga jawaabo. Daawadayaal dibaan ka qiimeyn doona qodobkaas waxay ku soo kordha. Idinkuna waa mahadsan tihiin, balse fikirkiina ayaan u baahannahay. Cidda maanta la dhihi karo diblomaasiyadda Soomaaliya way u baahan tahay, yaa u qalma wasaaradda arrimaha dibadda, xitaa shaqsi cusuba u qalma haddii aad ogtahay aqoon ahaan, siyaasad ahaan, iyo la macaamilka caalamka. Qaybtan halkan ayaa ku soo gabagabeynaya. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa macluumaadyo waaweyn, warar, iyo sidoo kale warbixino kiiska Luul ayaana muuqaalka ku xiga ku eegi doonaa, oo ah kiis hadalhayn badan dhaliyey, balse go'aankii maxkamadda racfaanka la dhihi karo weji kale ayuu yeelan karaa. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.